بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داو ديال دمانتي كنا سولو على برامج كانوا ودي كسوك بلدونو أفضل دبك وحاي كم بتاي مسيبوين كسبابي كارا خسارها نف إيا مال بالي وحنا لو باهن يهين بلشادو كوب براروك سناتو هابكا كورتاقا إيا حكامين تدبكا حديبا او دبكا دلا عقوريقا أما با قوب تشغاد إيا آد كسو غانتهاي وحنا تيرا أديقا يريار أو لغاقهور تيكي كارو marka ugu horeysa ee dabku uu soo dilaaco hadiiba adeegyadaasi aad isticmaalayso waxaana loo baahan yahay in qaran ahaan loogu tababulsheysto xakamaynta iyo ka hortaga dabka maxamed xaj october waa mulkiilaha xarunta Somaliland Fire Safety ee magaalada Hargeysa waana xarun lagu iibiyo qalabka ka hortaga dabka waxaanu ka wareysanay goortii la aasaasay xaruntan iyo adeegyada ay halkan ku hayaan waxaanu ku jawaabay horta waxaan aad kugu mahadnaqayaa arinta muhiimka ah aad halka iskaga saartay halkan igu timid oo ah in arin waajib ina saaran dhammaanteenba xafiiskan waxaan furayaa bishii sideedaad ee sanadkii hore imika waxaan furnay muddo lix bilood ah annagoo aan weli u taabaqaadin hankii aan lahayn ku saabsanaa ka hortaga dabka iyo badbaadadiisa anagoo aan weli kaalin oo xafiiska ama shirkadani aanay si rasmi ah aanay weli u furnayn haddana waxaan ku soo beegnay waqti ay baahi weyn dadka Soomaaliland oo ay aqoon darro weyni ka haysato ka hortaga dabka ayaan ku soo beegnay waana gogeyd waxyaabihii dhacay weliba ahayd arrin weyn oo ilaaha qaadiri naga badbaadiyey dibteeduna ay fara badnaan lahayd waaga xafiiskaagan waxay yaalla qalab kala duwan oo u muuqda qalab kala duwan oo hortaga dabka bal sharaxaadna si qalab kala duwan saar meesha walaalow mar laba baan adiga iyo dadka hawadayga dhegaysanayaba u mahadnaqaya qalabkan aanu hayno waa qalabka ka hortaga dabka dabku waa sidiidaad kugu soo rogmanaya intuu ku fidaa way ka yar tahay muddo laba daqiiqadooda laakiin waad xakamayn kartaa dabka inta aanu kugu bilowban oo baktiintiisa waxaa ka wanaagsan adigoo ka hortaga soomaalidu waa tan tiraahda biyo dee intay kugu soo socdaan baa la iska moosa marka haddii ka hortag jiro ilaahayna maskax iyo caqli buu ina siiyey oon maskaxda iyo caqligaana aan adeegsano oo aynu lahaano nidaamkii iyo garashadii lagaga hortegayay waa laga guulaysanayaa laakiin haddaan nidaamkii garashadii lahayn khasaaraha dabku geysto ka bani aadamku geysto ayaa dabkaas dhacay ka geysto ayaa ka daran qalabkan aanu hayna waxa weeyaan qalabkii loogu talagalay dabbaktiinta oo dabka aad ku baktiinayso dabkoo noocyo fara badan oo u kala baxo baata jaaxa khaada u kala baxa oo mid walba nooc yahay mid lagula dagaalamayo qorigana inaata miiska uu ka koobanyaho kale mid lagula dagaalamayo gaasliinta oo wixii dareera ah oo saliid leh ay ku jirto saliidda cuntada oo kale saliidda batroolka baabuurta lagu shubo naaftada mid lagula dagaalamayo iyada gooniya mid lagula dagaalamayo wixii sida furshaanta oo kale oo iyaguna ah qayb ka mid a dabka marka dabku wuxuu u baahan yahay inaad kala barato haddii iminka tan oo magaceeda la yidhaahdo form aad is tiraahdo ku bakti meel gasliin ama batrool oo kale dhibyadiibay dhibaato kaasoo gaarisa ama haddaad is tiraahdo tabiyaha ama biyahan baabuurtan buyadahan inagu waxaan dhaqaanaa inaynu meel haddii gubato biyo la soo cararno haddii bir koronto ama layd baxayo haddaad kula soo cararto is tiraahdo booyad biyaha ku bakti dee adigiina korontadii baa kugu dhegaysaa dabkiina uu sii badanaya marka waxaa fiican in macluumaad badan laga helo waayo dee 20-kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliland nabaddan iyo islaaxan ay ku jirtay waddanku uu horumaray technologyguna kor buu kacay mar kasta oo technologygu kor kacana waxaa imanaysa khatartii qofku dabka ku jiray waxaa laga yaabaa dee 20-tan sano ka hor ama in ka badanba inaanay dabku khatarba lahayn
oo ku jirnay guri dhagax ka sameysan laba sariirood yaalleen telefishin maynu lahayn talaagad maynu lahayn waxaanu haysanay qalab ku wanaagsan oo korontada oo korontadu deehay nidaam iyo sharci lahayd iminka korontadan soo gelaysa ka imanaysa imkaan isticmaalno iyadaaba khatarta koowaad tabkadhalashadu ay ugu badan tahay markaad eegto maxaan sidaad sheegtay qalabkan aad aqoon badan looma laha adiguna ganacsadaad tahay waxaan la garanayay markaad iibinayso sidee bay u suuragelaysaa inaad suuq hesho wallaahi walaal horta in badan baan waddanka ka maqlaa inkastoo de aad ogeyd oo aan waddankanan imanayay oo ka warhayay shaqadayduna waxay ku salaysnayd arrintanan hadda wado waddankana xil baa naga wada saaran inkastoo ay tahay de ganacsi gaara ay tahay oo aan anugusan aaminsanahay aan ka faa'iidayo haddana waxaan ka helayaa inaan dadkaygii wax baro oo aan nolol ku badbaadin karo waad og tahay shalayto dabkii dhacay 10,000 oo litir oo gaaris batrool la siday iyo naafto mid ahaa ma garanayo ayaa dee qalibmay ilaahay wax loogu mahadnaqa weeyaan min dhibtu intaas aanay ka badnaan lahayd dabka dhacay waxaa ka daran dabkii dhacay dadkii kusoo xunsamaa ee daawanayay meesha dabka waxay iila muuqatay in la daawanayo ciyaar socoto oo Brazil iyo Argentina ay ciyaarayaan oo sidii stadiumka oo kale loo daawanayo dabki ilaahay baqaadira mar kale u mahadnaqayaa shidaal baa ku jiray haddii xaraaradda ama xaraaradda kulaylka ee batroolka ku jiray taangiga hadday gaari lahayd mid ka badan booyadda haysay wuu qarxi lahaa waad ogtahayo miino yaroo inta la eg baa intaasoo qoflaysa tani waxay dadkii daawanayay hadday qarxi lahayd ilaah baa mahadle mar kale waxaan hubaa ilaah baa wax badbaadiye in dadka ku dhiman lahaa ay kumanaankun ka badan lahaayeen oo ahaan lahayd mid aynan weligeen ka soo waaqsan iminka ilaahay naxariis jalaa ka waraabiyo darawalkii umaa ku dhintay laakiin waxaa loo baahan yahay wacyigelin oo xil qof kastoo muwaadin oo reer soomaaliland saaran dowladduna ogto horumar badan bay ku tallaabsatay oo dhinac kastaa dhinacan laakiin gaab baa ka jira marka dowladdan soomaaliland waxaan ku waaninayaa oo aan maaragtay kula talinayaa in fadhiga laga kaco oo caasimadaadhani markaan meesha tegay ma lahayn guddi joogto ah oo ah guddiga ka hortaga khataraha oo wada shaqayn ka dhexayso kumaan arkaynin dad isku wada xidhan oo dowladda kamida oo dhinac kasta ka mid a haddii dowladdii dhexe ahaan lahayd haddii dowladdii hoose ahaan lahayd haddii booliskii ahaan lahayd maan arkayn guddi wada shaqaynaysa oo haddii khatar saan oo kale ay timaado wax ka qaban karaysa marka waxaa loo baahan yahay in dadweyne iyo dowladba arrintan labada habeen dhacday in laga qaato waayo aragnimo laga qaato oo aan maaragtay iyadoo la fadhiyo haddana ay ilaah baa ina badbaadiye waad og tahay dhulka kale ee xamar wixii ka dhacay budlan wixii ka dhacay suuqyo badani ay gubteen bal ka waran meeshaas baabuur kuu dhacay oo suuq ahaan lahay dee ma qaadan lahayn khasaare halkaa mood iyo mool ka yimaada marka waxaan kula talinayaa in maanta ay noqoto mid maaragtay dowladdani ay arrintaa wax ka qabato waanan ogahay oo horumarka lagu taabsaday baan ogahay in dowladdani si dhaqso ah wax uga qaban karayso markaad eegto maxamed waxa jirta dhinaca dabdibislaanta dhibaatadaas waa jirta maalinta dabdhacana bulshada soomaaliland kuwan imikaad canaananaysaa waxay u tagaan meesha dabka dhaco inay gurmad ka galaan oo ay dabkaasi sidee u xakamayn lahayeen ama u baktin lahayn ka qayb qaataan maxaad markaa kula talinaysaa aad leedahay aad ku dhalinaysaa dadkii meesha kusoo xoomay gurmadkii galeen walaalo maaha dee ma joogno 20 iyo 5 sano ka hor
dabkii la buuxin jiray biyaha lagu buuxin jiray gurigii yaraaye ee qafilaaye ee ka samaysnaa maxaan ku lahaa sabada iyo jaatuur ka samaysnaa biyaha lagu buuxin jiray waxaan ka hadlaynaa waa gasoline waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan kombuyuutar yaala qalab cusub baa yaala noloshii way isbedeshay 2014 baa la maraya marka khasaaraha qofka wax baqtiinaya mar laba kugu celiyo dhibtii shalay gaarigaasi gubtay geystay geysan lahaa waxaa ka badanaysa tay dadku isku geysan lahay waxaan ku yidhi haddii qarax uu dhici lahaa ilaah baan qarxin sida stadiumka loo daawanayay kumanaan kun ayaa daawanayay hadduu qarax dhici lahaa de waa bam qarxay oo kale marka qofkan wax badbaadinaya marka hore waa inuu tiisa ka fekero oo dabkani haddii la xakameeyo isagaaba de markuu gaastintaas dhamaato iska bakhtii lahaa laakiin haddii qarax dhici lahaa wax ugu yaraan 1,000 oo qof oo meeshaa taagnaa markaa taan ku sheegay waxa weeyaan aanu kuleeyay wax looga qabanaya in dadkii wacyigelin joogto ah la baro dabku wuxuu yahay goobta looga baahan yahay ciidamada iyo booyadihii imanayay iyo dadka ku shuqule loo daayo shaqadooda inay iyagu dabka bakhtiyaan oo laakiin la helo guddi iyo dad u tababaran oo heegan u ah bakhtiinta iyo kahortaga dabka guddiga marka la helo oo la sameeyo dadkii dee lagu tababaray dabdamiska markaasaa la helayaa maxsuul fiican oo wanaag la helaya waxaan kaloo oo ku darayaa dee wacyigelintaasi hal iyonay noqon warbaahinta keliya waa in la helaa dad cilmi u leh oo cilmigan la baro oo laysku garab galo oo dabeedna xitaa intay iskuullada tagaan galaasyada caruurta dabku wuxuu yahay sida looga hortago korontada sida layskaga ilaaliyo bara yaan lagu ekaanoon in maaragtay qofkii markuu dhaawac yimaado in loo ooyo waxaa ka wanaagsan inaynu arrintan u digtoonaano oo meel adag aynu ka istaagno dowladii iyo dadweynada haddaynu usoo noqono qalabka aad halka ku hayso haddii aad loo sharaxdo waa qalabka haanta yaro kale haanta kaweyn kuwa kale maxay qabtaa sidee loo isticmaalaya waxyaaba badan baa jira oo dabka lagala hortago iminka kanoo kale haddaan ku tuso waa plankid ama waa buste waad aragtay oo marmar marka wax la karinayo digsiga oo saliidda qabsado oo ololaa haddii aad intaad biyo soo qaado aad saliiddii ololaysay ku shubto qarax baa dhacaya waxaa laga yaabaa inuu gabadhii dabku sii koro marka kanoo kale waxaa loogu talagalay waa blanket wuxuu kuu suulaanayaa jikadaada ayuu saa kugu suulaanayaa dabeedna waa buste waad soo saaranaysaa 500 oo digrii way ka badan tahay inta ku gubanayo marka waxaa haboon ayuu kaa xakamaynaya markaad soo saarto saasaad u qabsanaysaa digsigaa saa ugu daboolaysaa marka wuu daminayaa qasab laakiin haddaad sidii caadadu waxaad tiraahdo biyaha wax kasta bakhtiye saliidi ku shub waxaa ka dhacaysaa khatar taa ka badan kan waxa weeyaan waxaa layidhi waa dry powder oo waa qaab ka mid ah la dagaalanka dabka marka markii dab kugu dhaco ayaad isticmaalaysaa oo de ama jika ku isticmaalaysaa ama guriga ku isticmaalaysaa meel kastaba ku isticmaalaysaa marka biinkaas unbaad ka saaraysaa dabeedna dabkiiba si dhaqsale kaaga baktinaysa marka kuali ama blanket ku samayn doon marka naqaskaas dadka baabka waxaa loogu talagalay meel ilaa 500 ama 600 oo qof ama 700 qof ay ka shaqaynayso waa inay lahaataa dab uu dhici karaa dab uu iman karaa laakiin dadkii hadduu dab dhaco oo meesha ay leedahay hal irid oo keliya ama laba irid oo keliya dadka waxku maraya iyagaaba isjiiraya marka abaabkani waa abaabka ka bixista marka lagu jiro xaaladda degdegta ababkani gudahunbuu ka furmaa
قف اللي بو سواء عرنا يا هل كان وحكو قرن الباب كبحستة حالة تكدكا فرما لها حما لها وتريح ساوى مركز الحضاء بابك وفرما يا مركز قف بقف كدم مركز كدم بيا أيو أيو كجب أيو أيو وجب حيا سئان الباب كله أسبوع ليرين أو تذكر إن كنا بتكلم دايو أي يبو أنا يو حسيني مركز الباب حاجة اللي جمسه يقول لك ربناك قولهم بد وتريح سا فرما لها وحكرم لها وتريح سا وكفر ميا تبعنا مركز ليش الله قلت لك قلنا لا حرم على إيش غني لا حرم على إيش غني لحد أما تطبعت وحقصة بقى إن ميلها ت إمك حفيسة تقوله توكله مولا شوكله مول باينو صبته هوتيل دوكله أنت هوتيل لحد تطبعت بقى أيا أيا كذا هدو تبع كيكو واد عمل لبات كسر كده وإن لها لا وإحنا لجوب بختين لها دكت كان لجوب بتبادل لها ويكمل تها باب كله كله تاني وتبا لجوب تلا جاي إن دبق قصة لجوب سمعي مركا دب تبا دي وأنا جو شجع وختي جو ترى حدار دويس بديشي تبا دي دب فاير كا قارقة دب دبسكا دي حاجة كلها لما جيني هوستون دبق هو صوب قصة بدي لجاي حريا دبق دبق أي مركز سينس مركز كورتجي أي رانيا هاي كلا هو يلو إن إن كم إذا رح يسكت بدل أو لو قلت لك علي بتبعد هذا دبك ويلا وحن هنا وحن هنا وحن كلا يسكت داي قلب كي لو قلت لك علي سير فريسكا أو يمكن إذا عادي نوكل قلب باتشرا هذا تظل لو هنا يحقها ها يد قبك ورلاسكا قلب كي لو قلت لك علي إن لو قدم يو وهذا دبلعه يجو أوتوماتيك إن إسكو شذا يا مركا كون كون أكل لو جمت لقلي وايد غالب كهادي كون لو بختيه بحبي يجلسه كان لكن يدا واحد إلى F X 200 بالين هذا يدوم با بختيه نسا وحنا ما يجلس غالب كي إسلام مركب والله استعمال كرا أنتي لو جمتي أمو حمص مال بتلي لكن هدي ألسنا دب يكو كو بختي من غالب كهادي لنا إذا عدا سلنا مت تلفزيون كاش غينيا تروح يبغوا يسلك شوف بيليا، مركا قلب لو قلت له قلبي أشرى أو دبكي أنا بختينا يا سير سيرف رضو كله أما كمبيوتر رضو كله أو دي بتبادل ودي وحودي أنا سميني، مركا وحلو بهاي هاي، وهي إن معرضنا إيه هذا القلب بضط، حارون ترنا وحارون عقنا عصير، مركا إن مهرضة مش كده عن مضط كله توبر يا مضط ك إن أديكسني يا مضط كان قلب كله جيبيني يا. مسأ هو ده إنه عن كل متكلم قريب قادني وهل كان يشيل ولا كريسة ليه بقى هل كان خطيرة؟ ما أردت دش شايل تدب كده عيوان كقريب قادني وقف كسو مسلنا أما مواتنا وحيل سعرا لكن واحد في عنقفك إنه مركور إنتانو وعلم ولا هذا وواي دبتي دبك بدل بعد ذكرتها لكن توجم همسن مش تلاحوية وعي كلين إمك أي شرعي إلا سمي code of conduct إلا سمي يشر إجا كهرتة قدبك وينو بايلو مي إن أنا سامي سنة أو وحن أنا واحد كيس gas station يو مخايد سكو حكته أو ك والله إن إلى هاي واحد شيء تعب تنو كله بس كسي يحكوا فهم يا بدوني إنه فهم سينو ليش أنا يارا كله نقص كو كتشرو إمسال السنة يا سيدبو سو دتكو هذيك سنة يعني إذا يدو خطر مكو كيري كرتا قوس كي ما يدو قوس خطوة خطر كيني كرتا ما كرتو ده إم بدن بدو يدا لقي استعمالي لكن إنك حد دوم بدين يسوي كاتي إن قيمة يدو ولا بكيلو أديكو إن بابور توكل أو يري روكل هو وبيت بعدين كرتا إن جوريجا شكله أنت إن مطبخة أو كله وبيت بعدين كرتا أو واحدة جوري دبكي إنه كفي ده، جوري قبتي ما تشوفش نيسو، ما بختي نيسو، لكن دبكو مركو بلوي هاي، أي الحكمين كرتها، إن مكا مطبخه كله وسمك كرتها، مكا وشان يتمن دولار يسقالي سقاشان سنتي، أقول لك يتمن دولار، أقول لك ياستي، شان يتمن دولار يسقالي سقاشان سنتي، أقول لك يتمن مرر، واي، إن مكا إن مدين تلك بلا يسكريا. هذا مر كوبختيه مر لبعض كوبختكره مر سد هذا كوبختكره. ماي. One time use. سببته كله يكلين للسمايه. واتكوبختين كرتا واتوجين كرتا. لكن ما هو عن كرتيد دبك هو إيمان يا مركز دم إنه يهاي. وحنو إن دتك رسمان لان وشيء هنا. إلى جروه
iyo gobolada dhexaana qalabkana laga soo dalbada Soomaaliya. Marka dib ayaad ma tuuraysid, waxaad qashin ku ridaysaa maaha. Markaad isticmaasho waad noo keenaysaa, waan dibbal kugu bixinaynaa. Midda kale waxaan ku siinaynaa xabadan adigoo $15 iyo $98 ku iibsaday ayaan waxaan ku baraynaa sidaad u isticmaalayso, sidaad ka yeelayso, taasoo waqtiga nagaga baxaya lacagta aan ku iibinayno ay ka badan tahay. ayaan kugu bixinaynaa. Waxaan kaloo lagaa rabaa sanad baaba la isticmaalin oo ilaahay waxba kuguma keena waxba kugu dhici. Lixdii biloodba waa in la eegaa, la jeegaya inay wax ku jiraan, inuu keeb ku shaqaynayo, waa in la jeegaya. Way ma jirtaa wax laga xidhan dabka aad meesha ku haysaan oo filmetir hadday wax dhacaan? waxaa jira waxyaaba badan oo loogu talagalay. Iminka obadkoodkan waxaa loogu talagalay dadka qofkii dabka waa kan shalay xidhan. Obadkoodkan waxaa loogu talagalay qofka dabka xidhan 200 oo digrii dab iga iman maayo, wuu gubanayaa laakiin hiidka ka soo baxaya dabka ma dareemayo. Marka waxa weeyaan waa obadkood loogu talagalay in dadka dee qofkii dabka la dagaalamay imka saad ii hortaagan tahay buu dabkii u hor istaagaya. Marka dabkii halkaas uu jiray laakiin uumigii dabka ka soo baxayay ayaa dee ku gubi kara gebigiisaba. Marka kani waa obakoodkii la gashanayay ee qofka dabka la dagaalamay. Gaashaan maaha 200 oo digrii ayuu kaa qaban karaa dabka. Laakiin way adag tahay bate kaasina qalabkii loogu talagalay waa inay raadinaan. Waa aad iyo aad uu mahadsanahay. waxaa ka saba dab kasta oo aad samaynayso inay baktiinaysa oo kahortageeda uu ku noqonayo masuulad waxna kuma yeeliso oo naqaskani waxa kaa magaca waxba yeelinayso oo border weeye border loogu talagalay isaga baan barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.